addow nuundo waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada baydhabo waxa uu la hanuunsan yahay mid ka mid a lixdiisa xubnood waa sida hadda aad ku arkaysaan muuqaalkan wuxuuna inoo sheegay in marxalado kala duwan uu la soo maray lugtiisa balse dhakhaatiirta qaar ay u sheegeen in gudaha soomaaliya waxba looga qaban karin haddii lagu dadaalo laguna daaweyn karaa dalalka horumarka dhinaca caafimaadka ay sameeyeen wuxuu shacabka soomaaliyeed iyo muslimiinta dunida hadda saaran ka codsaday in lala qaybsado xanuunka uu hayo in muddo ah maslax Salam Muhammed, maslax Raage, warbaahinta Shabeelle, Baydhabo.